inkasta oo uu maqan yahay maskaxdii ka dambaysay aasaaska kooxdii dib u xoreynta gobollada galbeedka Soomaaliland waa Suldaan Abibakar Cilmi Wabare ayaa haddana maanta maamulka gobolkani awdal qaybihiisa kala duwan ay soo dhaweyn u abaanduulihii jabhada dib u xoreynta gobollada galbeedka Soomaaliland Aaqil Maxamed Nuur oo ku magac dheer Dabeeco kadib waanwaan iyo wadahadal muddo dheer ay foodas kula jireen Mujaahid Dabeeco iyo sidoo kale maamulka heer qaran iyo heer gobol ee Soomaaliland ayaa aakhirkii waxay keentay Caaqil Maxamed Nuur oo isagu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee kooxdii Suldaan Abibakar Cilmi Wabar uu haatan soo gaadhay magaalada Buurame ee caasimada gobolkani awda soo dhaweyn aada u heer sarreysa ayaa loo sameeyey iyadoona ay ka qayb galeen salaadiin madax dhaqmeed siyaasiyiin maamulka heer gobol heer degmo iyo bulsho weyn kala duwan iyadoona hadallo kala duwan laga soo jeediyey soo dhaweynta Maxamed Nuur Dabeeco anigoo ateliyaaga gaashaan la sare Muuse Cilmi Faarax waxaan caddaynayaa nabadgelyada gobollada galbeedka inay ka hirgashay maadaama aanu taagannay xafladdii soo dhaweynta ee taliyihii ciidankii wabar ee xadka ciidan aanay ka dambayn gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan ku soo dhaweyno annagoo ka kooban janalkii madaxtooyada Cabdirasaaq Siciid Bulaale, maamulka gobol iyo degmada odayaal iyo dadweynaha oo ka kooban dadweynihii beeshan sarkaalkan soo galay, labadooda hormood u ahaa, isagana dee hadal wanaagsan baa ka soo yeedhay oo aad baan dee ugu faraxsanahay hadalkaas uu yidhi taliyuhu. Aad wixii dambana dee kolley waan annagu dee waanu soo eegaynay wana waxun baan lahayn halkaa meelahan baa lagu sheegayay, laakiin maanta dee waa wax noo soo kordhon mar hadduu nala joogo oo maanta gobolkii noogu yimi. Aad baan uga isagoo odayaashiisii iyo dadweynihiisii iyo beeshiisiiba runtii ay hawshaas qayb libaxla ka qaateen. Tii beesha Jibriil Muuse Tolkaya waan uga mahad celinaynaa siday arrinkaaga soo shaqaysay, waana mid loo baahnaa, waana waxaan leenahay waad gudateen waajibaadna saarnaa ood naga furateen sidaad u soo hawsha uga soo shaqayseen waa niga mahad celinaynaa Tolkayow. Sidaa uu sheegayna waxa loo baahan yahay say ciyaartu hagaagto sida isaga uu sheegay iyo tilmaanta uu bixiyay in la raaco ayaa loo baahan yahay. Taliyihii ciidanka jabhada Wabar ee beriga jirtay Dabeeco, waan soo dhaweynaynaa. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa beesha Jibriil Muuse ee salaadiintooda iyo odayaasheeda iyo taliyaha Cabdirasaaq ee madaxtooyada oo iyaguna aada uga shaqeeyey. Haddii aan ku hadlo magaca odayaasha beesha Jibriil Muuse ama Afguduud, waxaan isku qancinay in taliyihii jabhada Aara ee ka dagaalamaysa galbeedka awdal oo ah Maxamed Nuur Faarax Dabeeco, ku magac dheer Dabeeco, isagoo ahaa janaka jabhadaas, waxa uu isagoo iskii iyo caqligiisa iyo maankiisa wata, iyadoo annagu aanu qayb weyn ka qaadanay sidii arrintan sidii loo soo afmeeri lahaa. Qarankani horuu u soconayaa, qarankani waa qaran annagu Jibriil Muuse makaahil ahaan ama ummad ahaan ama awdal ahaan dadkii aasaasay dhagax iyo dhidibada u dhigaan ahayn, waa noo cuntama weyda isaga laftiisuna si niyad sami iyo walaalnimo ah oo qadarin la ayaa wuxuu ku qaatay in arrinkii aanu soo jeedinay. Nahay maxaa dhahdaa Jibriil Muuse taliyihii ciidankii maxaa jabhadii gobolka awdal, waxaan maanta ku soo dhaweynay annagoo qacmo furan ku wadna ayaan keenay halkan. Gabagabadii wax halkaasi ka hadlay Mujaahid Caaqil Maxamed Nuur Dabeeco, waxaana uu ka warbixiyey sida ay ku suurta gashay in ay wadahadal la yeeshaan xukuumadda Soomaaliland ee uu haatan ugu soo guriyo noqday gobolkani awdal ayaa waxa uu tilmaamay. Magacayga waad maqasheen, waa Maxamed Nuur Faarax, ku magac dheer Dabeeco, waa taliyihii ciidanka Aara. Ninku dee kolba sibay isku tustaa go'aankii hore ku baxay, waan ka soo tanaasilay kolkan abkay iyo dowladda Soomaaliland intaba la tashaday si cadbaa uga soo noqdo. Annagu wixii aan tabanay inaan miiska ku sheeganno. Si kastaba ha ahaatee, maskaxdii ka dambaysay
aasaaska jabhada dib u xoreynta gobolada galbeedka Soomaaliland Sultan Abibakar Cilmi Wabar ayaa ilaa iyo haatan lahaynin iyadoona xukuumadda Soomaaliland ay ku raajoobto sidii wadahadal loola geli lahaa hoggaamiyahaasi weli ka maqan guud ahaanba deegaanada Soomaaliland waa nuuxkadiyo telefishinka caalamiga Star Buurama.